qofku asagoo title haysan inuu hoggaamiyo noqdo waa waxa qofku bilaadanka ku abuuray marka markasta qofka leaderki waxa ka hormariyay muujada arag de marka xaaladda akrani waqtiyada adag ayay ku soo baxaan hoggaamiyeyaasha fiican markaas ay la yimaadaan aragti fog iyo wajahinta dadka isbeddel nololeed iyo horumar dunida ay mashaarato oo taariikhda gala hoggaaminta waa wax la baran karo Abdi Nasir waxa uu aqoon durugsan iyo waayargnimo u leeyahay maamulka iyo xisaabaadka waxana 5 sano ugu dambeeyay oo madax ka soo noqday waaxda xisaabaadka ee shirkada iyo hay'adaha kala duwan kasoo Abdi Nasir waqtigan waa cilmi baare uu geeyaan gacanta ku haya waxa la yiraahdaa leader who had no title oo macnaheedu yahay hoggaamiyihii bilaa title ka ninka buuga soo saaray waxa la yiraahdaa Robin Sharma wuxuu ku qaatay around 500 companies uu ka noqday consultant ama advisor ka 15 years inuu ku soo ururiyay buugan yare aan gacanta ku hayo ayaad ka kooban buugan markaa wuxuu kaga hadlayaa dadka leaderska ee hoggaamiyeyaasha ama hoggaamiye caalami noqdo ama hoggaamiye local ahaado ama hoggaamiye kala bulshaha ahaado ama qof company CEO ka ahaado oo dadka in hibada ilaahay u siiyay hoggaaminta ayuu conversation la yeelanayaa la hadlayaa lixda qodob uu leeyahay ka baro hoggaaminta markaa chapter-kiisa kowaad wuxuu kaga hadlayaa leadership nu waa loo dhashaa chapter kabaad wuxuu leeyahay qofka leaderki waanu la kulmaa dad muxuu ahaa mentorisa ama dad hoggaaminta ay muxuu ahaa bartay oo ka caawiya qofka saddexaad wuxuu leeyahay mediocrity waxa la yiraahdaa dhexdhexaadnimo waanu qofku dhexdhexaadnimo noqdo marku leader yahay waa inuu u dhexeeyaa dadka waanu qof dhexdhexaad noqdaa taasuna waxay u baahan tahay leeyahay cost-keeda iyo muxuu ahaa qarashaadkeeda qofku deynu marka doonsi wax qaali ah shuwaan wax qaali bixisa marka wuxuu leeyahay inaad muxuu ahaa saddexdhexaad noqoto wax badan bixisa ayaa muxuu ahaa dadkii dhex noqotaa chapterka saddex afraad wuxuu oranayaa leadership conversation adigoo wax title lahayn dadkii la sheekaysato hoggaamiyeyaasha wada ka barato ardaynimo marka wuxuu oranayaa turbulent times pretty great leaders waqtiga adag wuxuu soo saaraa leaders wanaagsan marka markasta qofka leaderki waxa ka hormariyay muujada arag de marka muujadahaada qofka leaderki wuxuu ka gudbiyaa waayaragnimo iyo wada tashi iyo muxuu ahaa khibrad iyo waayaragnimo uu ka helay dadkan uu la tashanayo markasta oo aad dadka xidhka la badiso muxuu ahaa dadka aqoonta u leh muxuu ahaa leadershipka wax markasta oo muxuu hoggaamintaada ay fiicnaato ama hoggaamintaada si xoogaysato marka markasta wuxuu leeyahay la xidhiidh dad hoggaaminta hibo u leh ama bartay haddii doon sidee noqoto hoggaamiye weyn marka hore waa inaad ugu ahaataa qof dhisan oo weyn oo bulshadiisa wax ka bedeli kara oo meesha jooga saameyn ku leh markaas aad noqon kartaa hoggaamiye muxuu ahaayey saameyn leh marka waxa ugu soo koobaya in qofku dareemo inuu noqdo qof bulshadiisa ay rool ku leh kambiru ka shaqeeyo rool ku leh hadduu hadhu dadka madax looga dhigo kala meel loo dhigo roolkiisa iyo leadershipkiisa access kareeyo marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa hoggaaminta waa wax la baran karo haddii yahay hibo ku siiyay 50% inaad 50% ay kalaad ku koobto inaad barato oo aad learning ku barato iyo resource-keedi iyo inaad wax badan akhrido marka waxaan dhalinyarada leeyahay leadershipku waa muhiim waana xagga nu socono ha ka baqanina